madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo wafdi uu hoggaaminaya ayaa gaaray magaalada kismaayo xarunta ku meelgaarka ah ee dowlad goboleedka jubbaland wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa si diiran u soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedkaasi axmed maxamed islaan iyo ku xigeenadiisa xubnaha xukuumadda jubbaland iyo boqolaal ka mid ah bulshada deegaankaasi qoraal ka soo baxay madaxtooyada soomaaliya ayaa lagu yiri socdaalka madaxweynaha ayaa ku salaysan dhammaystirka xoreynta deegaanada ku jira gacanta al-shabaab horumarinta hannaanka federaaleynta iyo u kuurgalidda xaaladda nololeed ee reer jubbaland madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa muddada uu ku sugan yahay magaalada kismaayo waxa uu kulamo la yeelan doonaa madaxda dowlad goboleedka jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada raydka isagoona dhageysan doona talooyinkooda ku aadan dowlad dhiska ilaalinta midnimada iyo madax banaanida dalka iyo horumarka dalka sida lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada soomaaliya bushra cali nadiir cba muqdisho kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet